Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman sahabat channel kawahannya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Please hata channel kian kusubta subscribe hata harun wala jauh jatan hat kawasana inat like dia kusyai kumun jikun wa'aus wanti nantu haram naina bernamij ahad uhsasi akadamno bernamij kasu inta badan kusaya hawainka wa bernamij runti qasu ahanduna hawainka waxaan rabnaa inaan runaantii aan wixii aan awoodna aan iskaga faa'iideyno. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka hadalno endometriosis. Runaantii endometriosis waa cudur waa disorder kaasoo u qaar u gooni ah haweenka. Haddaan wax ku sheegnana, runaantii kow endometriosis waxaa waaye markii waa tissue kaasoo lamid ah kuwa hareeraysan ninka lining of the uteruska kuwa lamid ah kaasoo ka abuurmo ninka dibadiisa. Sidaa ognahay ninka dibadiisana markaan ka hadleyno keliya ninka dibadiisa ma ahe, kan also okaa wuxuu kaleeto wuu ku dhici karaa fallopian tube-ka, waxaa laga heli karaa endometrium-ka, ovaries-ka, waxaa kaloo laga heli karaa bladder-ka, lining pelvis, peritoneum-ka laga heli karaa. So markii intaas ay dhacdo, tartib intaanan gudaha u gelin, rabnaa inaan wax ka ogaano si tartiib ayaan rabnaa inaan gudaha u gelino barnaamijka si aan iskaga dhaadhicino cudurkan sababu ku imaada iyo wax sababu. Ugu horreyntii reproductive system-ka ee dumarka waxaa kamid ah minka ama uteruska, fallopian tube-ka kamid ah ovaries-ka. Marka xilliga caadada waxaa dhacda in ovaries-ka ay soo saaraan mise sameeyaan chemicals lagu magacaabo hormones. Hormoonadaas waxay signal u diraan uteruska lining-kiisa mise endometrium-ka ay signal u diraan, taasoo ay tahay ujeedkii inay u diyaar garoobaan inay receive kareen mise ay helaan fertilized egg. Signaliskaasoo u sheegaya endometrium-ka inuu thickening soo bisho. Marka halkaas marayso thickening of the uteruskaas markii la soo bisho, haday dhacdo in pregnancy uu okaagareysmo mise uu pregnancy ay suurtoodo, endometrium lining-kiisa sidiisa ayuu u adkaanayaa. Laakiin haddii ay dhacdo inuusan dhicin wax fertilization ah, waxaa dhacda in endometrium-kii mise lining of the uteruskii inuu shadkeeyo ama uu soo daayo mise uu gabi ahaantiisba uu soo daato, taasoo markaas uu daadanayana aan ugu yarno menstrual period mise caadadii oo imaaneysa. Sida caadiga ahna markii caadada ay dhacdo waxa ay kasoo dareertaa mise ay kasoo daadataa tanka iyo xubintii taranka ee dumarka. Soo marka gabadha qabto endometriosiska, markii caadada waxaa u heliyaa iyada in endometriumkii oo kaga yaalay high side of the uteruska mise fallopian tube-ka meelaha sideska oo laga helo, marka endometriumkii uu laga helo waxaa dhacda in gabadhii marka oo qabtay uteruska inay maxayto iyadana ay aqabad kala tala kulanto, aqabadaasoo ah maadaama waxaan endometriumkii hormoniskii loo affect gareynayo, maadaama endometriumkan laga helay lining of uteruska uu lamid yahay midkan ee gabadhan disorder qabtay uu meelo badan uga yaalo, wixii ku dhacay endometriumkii kim hormoniskii loos oo signalkii loo diray u dirayay endometriumkii, the same hormoniskii waxay affect gareynayaan endometriumyadan oo ayagana ku yaala meelaha misplaced tissue-gan oo ayagana yaal. Soo waxaa dhacda in endometriumkii uu ku yaalay banaanka minka the
seeing the same reaction, also the same response in absorption, or in taking glassma then or shed gear. وشت وتكين جلس ما عندنا وشت جلس ما دوات ذا كان جرتا وحدة إن متر يوم قام وشت جلس ما بلاد كا أوكينا مال وآدم مال وبحمله دن حيمان السا إنه بلاد كا إفرمنسترال سايكل كبر راس أي وجهه سين بلاد كدوان متر كم إيه منسترال بيريرش كا إني هلاس بلاد كا سونا هسين مال وبحه سو بلاد كا سو و كانت مثلا حالة عزة إرشتيشن معنا بين قولي عابق معنا حقلو سو سمي اسماء وحلا جوكولاتيست كاسا فكت كرسا فرتيلتي قبدا سو وحيا علامة ايان وماني نمركان علامة لو كرتو حكمي بيريود بين ان قولي اي حليق عادة إزايد وحنو ستو إني هلسو إي درين تحنون حليق إي كادن إيسا حليق إي باول موفمنت إي جرتو أيضا نو إيمان إيسا وحا إيمانا abnormal bleeding ديك آن عادة إهين وكسا إيسان كي هوري حا إيمانا هلسو إنا قبالي شون مسا أقول أو كون استفاشن مسا سحر دي وكول إغناتو حا هلسو كلتو صوبتانو حا أوين محاوي infertility برنامج كان انتان كم ايكان دونا حان اسكس وحان ساساري دونا وحياب بدن نوضع يبدن وقتابشن دمتلسك وايوا عور سو مغالد انتا كدام اقرصان ايسان كور هاينين ادا جرت انا تو كور هايدي مساعد وحكا اكتابي حكا اصلينا انا تضيقنا بيحاد او دونا لغا شير قريدي ادا لعدي انا وحكا لنا انا سحدين برنامج انتان مثل ميدا كومينو وجانالك محمد نور موسى افيشيال ويدين دهايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سأرك دمبوحي السلام عقل التوصل إلى عزيه إن هذي جرت إن هاتي على تو برنامج ديني إن التوصل نبع سكت برنامج وينك أسليدين وحبا ايدين قبا كران مركز تدياري يعني ينا اهي انا وحبا البوات تاعوني سنة ايدين قبتو